xafladii la iska tagay maxamed hortiisa la soo fadhiistay maxamed gabadhii buu maanta dhan wacaya qof aakhira tagay oo dhintay ma soo noolaanaya wada la soo garaacay waxa kaga daran ninkan maxamed inay labadii naagood hortiisa soo fadhiyaan yibna ay gabadha saaxiibka ahaayeen ma imanin labadiina hortiisa soo fadhiisteen mar way kacayaan way ciyaarayaan mar way fadhiyaan way qosqoslayaan way yaaban yihiin labadan maaragtay wiilalna way yaaban yihiin gabadhiina ma qabanayso laakiin qofna isma dhihi karo gabdhaha reer inta la leeg ee haddana saaxiibadoo tahay ay waxa soo sharnimo ka soo dhex bixi doona qofna niyadiisa kuma soo dhacayso habeenkii xafladii bay ku dhamaatay qof kasta wixii iska tagay meesha tagay kii udal ku raxay udalkiisa ku raxay kii gurigiisa ku soo raxayna gurigiisa ku raxay subaxii walaalkii wuxuu maqleen Sofia gabadhii maaragtay gabdhihii tawamka ahaa walaalkood ayaa subaxii wuxuu maqlay aroortii wuxuu maqlay qaylo adduunkii dhan isqabsaday talo maxaa dhacay qaylo daaqadu furay daaqadu ka eegay adduunkii dhan wada qaylino qaylo iska xidhay daaqadii markuu xidhay nus saac kadib waxa soo garaacay albaabka saaxiibkii oo yimiday meeshii marka meydka laga helay doono talo maxaa la helay waxa jirtay madrasad halkaas ku taala agtooda xaafadda oo madrasad qadiima ah oo dhisnayna waqti hore waxay lahayd barxad ciyaalku ku ciyaaraan ay lahayd madrasad laga guuray bay ahayd meel banaan oo barxad ciyaalku ku ciyaaraan way lahayd ciyaalkii waa meeshii ku ciyaaraya oo meeshii kubadda ku ciyaaray markay daaleen iskana siisiri waxay ku fadhiisteen sijaayadii meydku ku duubnaa oo meydkii Sofia ku duubnaa way ku fadhiisteen markay ku fadhiisteen haddana way iska ogtiin ciyaalku waa fuduuliyeen wax iska jeceliin wax kasta inay maaragtay sijaayadan inay ogaadaan sababtay meesha u taalo anay ooli jirin midab sijaayad weyn oo qadiim oo haddana meyd ku duuban yahay waxay noqonaysaa sijaayad kor u qaadmayso sijaayad hagaagsan la moodo way fureen hadday fureen meydkii baa ka soo dhex baxay qaylada adduunkii ciyaalku way saseen ummadii ilaahay oo dhan iyo jiraankii baa isku soo baxay ciyaalkiina way saseen way ka baqdeen wejigan gabadhan waasaan idin sheegay meel la garanayo meel la raaco qofkan yuu yahay lama garanayo jirka kalena meelahan idin sheegay waa kuwii jarjaray waxaa dhacday inuu yimid wiil Cabdiraxmaan la yiraahdo askartii meesha timiday markaas timiday waxaa kamid ahaa wiil Cabdiraxmaan la yiraahdo oo Yibna iyo Yusra walaalkood saaxiib la ahaa laakiin meeshuu ka shaqeynayay markas kale ka shaqeynayay ayaa yimiday oo loogu yeedhay markii wuxuu soo garaacay Yibna iyo Yusra gurigoogii wiilkii baa soo toosay albaabka ka furay albaabka markuu wiilkii ka furay ayaa yiri maxaa meeshan ku keenay wuxuu yiri ma ogid gurigiin agtiisa waxa ka dhacay wuxuu yiri halkan meyd baa laga helay meydkaasana loogu yeedhay saasan ku nimid kale iraac oo soo eego intaas garatay wuxuu ku yiri may iga daama tagayay may wiiri mari laasmanada raacda dabcan wiilkii uu soo raacay markuu soo raacay isaga muxinayn dharka askarta midaladu askari basiida oo isaga maaha shaqadiisa ama takhasuskiisa inuu dambigan baaro ama dambigan ka qayb galo midaladu ogtiino meelaha geeriyadu ka dhacaan maaragtay inaad halka meel fog ka soo eegtid mooyaane laguma ogolin inaad maaragtay meesha soo dhex gashay muxinayn dharkii saaxiibtinimo buu raacay iyo qofkan garan karo qofka lama garan karo waayo wajigiisa iyo noloshiisa dhantii waa qof la bedelay shaqligiisa oo dhan waxa meydkiiba meeshii laga qaaday markii meeshii laga qaaday isna uu iska daawanayaa si dadkii caadiga ahayd maalinta ka dambaysa wuxuu maqlaa Yibna iyo Yusra walaalkood inay maaragtay qofkii dambigii markii la baaray
gabadhii gabar 18 jir noqotay waayo waxa laga qaaday dhacaan baa laga qaaday dhiigeeda la baaray dhacaan baa laga qaadaya afar cisho meelaha markay ka soo wareegi doonaan oo la ogaan doonaa reerkii dhalay ay iyadana raadin doonaan waxa dhiigi waxba laga qaaday dhacaan goosaha si loo ogaado warkiiba maalinta ka dambaysa maqlaya wixii dhacay qofkii uu noqday wuxuu maqlay inay maqan tahay Sofia gabadhii walaashood walalihiis la saaxiibka ahayd in la laayahay buu maqlay Sofia reerkoogii baa ma aragtay maxamed maalin kasta uu tagayaa gurigii wuxuu leeyahay Cabdi Cali uu tagayaa gurigii kolba qof baa gurigii imanaya Saami baa tagaya oo dhahayo sawaaqi baa ninkii ma aragtay taksiga ayaa gurigii tagaya Sofia ma timiday Sofia aaway kan waa nimanka naagaha iska dhiga Cabdi Caligan ay walaalahayn Sofia noloshanba kuma jiro danka ma laha walaashi islaantu waa qof weyn hooyadu ninkii waxa raadinaya gursan rabay ee mustaqbalka ka rabay un baa saa u raadinaya markii dambe uu arkay walaashi inay soo noqonaynin waxay tageen saldhiga way balaqeen walaashi markay balaqeen ay yiraahdeen gabadh saasa naga maqan cimrigaas jirto oo magacaas la yiraahdo waxa laga qaaday dhiig baa laga qaaday oo wiilkay walaalahaayeen Cabdi Cali waxa subxaanallah waxa la ogaaday reerkan gabadha ka maqan iyo gabadhan ay isyeeshay isku dhiig bay noqdeen wiilkii markay isku dhiig noqdeen ayaa haddana hooyadii ayaa dhiig dabcan laga qaaday hooyadii iyo wiilkii Cabdi Cali iyo gabadhii dhimatay way isyeelan waayeen halkan qiso kala ku laaban talo qisada maxay tahay ciyaalkan hooyadood way baxsatay tiyo yar ay ka baxsatay Cabdi Cali iyo Sofia hooyadood waxa u shaqayn jirtay islaantan martay ya la yiraahdo ayaa u shaqayn jirtay kuyo yar hooyadood maalin unba iska baxsatay alaabteeda guratay baxsatay islaantii weeraasay doqdan weeraasay dadkii bay weydiisay waxa loo sheegay in gabadhani baxsatay ba aanay joogin wadankan ay ka baxday magaaladan Maghrib aanay joogin islaantii waxay sameysay garan weyday way soo kaxaysatay ciyaalkii ay soo kaxaysatay labadii caruur ahaa waxay ku qortay magaceeda qisada waxa la ogaaday maalintii gabadhaasi dhimatay ayaa la ogaaday 8 sano kadib ayaa la ogaaday qisada waxa dhacay inay ma aragtay Yubna iyo Yusra walaalkood markasta wuxuu dareemi jiray riixad guriga ka soo uraysa oo wax gubayaan oo wuxuu gubayaan maray dhar gubayaan maray gubayaan sharciga gabadhaas oo plastic ahaa laakiin plastic adag ahayo ma aragtay aan gubitaanka xataa ku adkaa waxay isleeyihiin haddii ma aragtay aad googoysaan oo meelaha laga helo sharciga gabadhii baa la ogaan doonaa shandadeedii waxyaalahaas gubi jireen riixadii buu dareemaa waxana ay gubayaan waxa mid labaad waxa loo sheegay wiilkan ay walaalahayeen labadan gabdhood ee tobanka waxa loo sheegay in maalinta gabadhii meedkii meesha laga helay waxa ku dhex jiray haraga diirka wanka ma aragtay dhogorta wanka ayaa laga dhex helay sijaayadii meedkii kula laabnay markii laga helay wiilkii wuxuu xasuustay in sijaayad saasoo kale lahaayeen sijaayadii guriga ka baaray waayay diirkii markii la yidhi gabadha waxa kula jiray diirka ma aragtay dhogorta wanka wuu yaabay wuu qaadan waayay yaa wuu taagay diirkaas wanka baa laga helay harga wanka laga helay harga ma maxaa la yiraahdaa dhogorta wanka ayaa laga helay meedkii dhexdiisii wuu yaabay xusidi walaalahaaba dilay gabadhan xaaradan iyo xaafadan dhan ereyadan dhan cid islaam ay ka taqaano oo reerkan ahayn gurigan ay iman jirtay mooyaan ma jirto wuu qaadan waayay walaalahaga yarga waxa ma sameyn karaan gabdhihiina haddana sijaayadii maalintii uu arkay wuxuu xasuustay in sijaayadoodii qalay wuxuu baaray sijaayadii wuxuu baaray dhogortii wanka ee hooyadii barkamooyinka ka sameyn jirtay wuu waayay wixii oo dhan markuu waayay wuxuu gartay inay walaalayhiin dilkan ka dambeeyaan wuxuu ogaaday dilkan inay walaalayhiin ka dambeeyaan
wuxuu wacay cabdiraxmaan maalintii wiilkii kasoo daabidkii maalintii albaabka kasoo garaacay wuxuu yidhi waxaa jirta aan ka shakisanahay walaalahay dilka uga shakisanahay gabadhani gurigan cid maaragtay xaafadan areadan maxaygan u iman jirtay oo aan anaga ahayn may jirin waxay u iman jirtay labadeeda gabdhood oo kaliya ay u iman jirtay meeshan cidi kama aqoonin iyada midda labaad sijaayadaas hooyaday qadiimka ahayd waxay ku dhex duubi jirtay haraga diirka haraga maxaa la yidhaha dhogorta wanka oo waxay ka samayn jirtay makhadaad guriga ma yaalaan sijaayada ma taalo walaalahay maalin kasta waxbay gubaan maalinta ay gabadhaas dhimatay aroortii meydka heli doontaan walaalahay noloshooda kuwii wax nadiifin ay gurigoo dhan nadiifiyeen gurigoo dhan unsi iyo balaayo ku shideen marka iyagan uga shakisanahay haddii ay dembigaas iyagoo galeen cuquubadooda inay qaataan haddana waa walaalahay waan u baqanayaa ma rabo in maaragtay wax dhibi la kulmo ama mashaakil ku dhaco wuxuu ku yidhi anaa ku iman doona sidana xaafaduna u ogaanin dadkan iyo maaragtay aan ceeb iyo waxaas kugu soo jeednin labadeena ayaa kaxaynaynaa oo xidhaynaa waayahay buu yidhi labadii gabdhood baa loo yimiday waxa u yimiday walaalkood wuxuu yidhi habrara xanuunsan habrartood oo deganeed meel 2 saacadood u jirta ayaa xanuunsan buu ku yidhi soo bax habrarnoo tegaynaa nafta bal inaynu ku gaarno sakaraad weeyaan marka wiilkii wuxuu ka baqay walaalihii inay isagana say u dileen gabadhan u dilaan midalaad walaalihii markay xanaaqaan uu ogyahay xaaladooda laakiin ismuu lahayn maalimaha ka mid ah walaalaha qof baysan u gowrici doonaan soo baxa waxay la soo baxday yimna waxay la soo baxday telefoon uu yaabay telefoonka xageed ka keentay saaxiibadii baa leh ana wacaya habariro haddii xanuunsan tahay sug هاي يلا قبل التليفون كذا كذا صباح وفقايلي واي وحدي ذا إني أقعدان حلقة الله وضع صباح يلا بسرعة التليفون كذا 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 وفقايلي سو أغير ما ركت الموضوع وني أقعني عباية وفي حدين وصباحين دق بصباحين هذي دق صباحين الجاري السكرين نكن أوردر أرسكري حدن أي حاجة دم الجاري فدية يسرو كتبي كتينات بوزيسرو كتشبيي كي كلا يجي لا دشينا تي كلا مركي حاجة هراء كرتي وكتشبيي كتينات بسم الله قبلي مركي أوجعدين إن سيرتو دي فشلان تاي ولا الكود نماركتي وحردو نسي شكجيني تتقال واو هالكي وعم كوري نما كيلا بدي نما قبلن كري وين سي كانوا تشين إنه كشيرة قبلان يعني قبلي يرب لما موضوع المهم هذا نوع ما نودي وسكعابين وحتى واحد علي إن ماشي لقي يا دلي أنا قاعد دلي يا فكرتك أنا كاني سبحان الله الله بقى بدوله سكو قف كلي الماضي يعني تنمرك وحلويتي أنا دلي لا تنمرك وحلويتي أنا دلي لا واحد بكون مودي روح قرا ولا جوا رأي ما نتين جردان وحنا نقضي تحقيق قوي تحقيق وقول صعب سنة أيوة نقضي جر درهته أنا وحبيب اللي جميع لي يبا خلاص وين دلي شكل أنت سكود دمعتي وحي قرطي إني كود فتي كوب إيه 8 شهر ما حي كجرعلي أي شكتي أو مبسوط هاي مركي أي ساس ولا دعيسي وحي دهين خلاص وين دلي وان تورني محدا قربتها ها لكن فكرة ضياع كاني يا مدح كاويت كلا دعي يا جوبي أنيقا وحلو أبوي يا ري قالوا له أخاس كا دم ببارستاس حالها سوكله سيريس كا markii loogu yeeray waxba walaah gabdhii waa laga soo saari waayay sijin baa lagu xukumay waxa lagu xukumay xarig abad ah noloshooda intii nool yihiin yani iyaga qoorta lagama gooyo waa laga joojiyay laakiin dilkaas ay geysteen waligood intii nool yihiin sijinkay ku jirayaan waxa la weydiiyay sijaayadaas waxa lagu yiri markii la miisaamay waxay u baahan tahay 4 nin inay qaadaan yaa idinka caawiyay sabab u qaadeen ma hadlayaan waxba waa laga soo saari waayay waxa loo diray sijin noloshooda intay nool yihiin ay ku jirayaan ilaa imikana waxay ku jiraan sijinkii xabsi daayin ayaa lagu xukumay waqtigan xaadirkana ay ku jiraan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.